بردوين ما يرى يرى نسبة سيرة إلى هايان يا بردوين دقة جبتي شنا قليل الله بقلا أرجون الهيد بيجا جبتي وهرى أنا قد عالك الناس أبو حمد جنا مركو هرى بريا دوين أرور أجون أنا هيستا أرور كلا أول بينا كي يقول له أجون أنا هيا داود يا هالك أنا كوس وكان هاي أو كوت هلا مجال ده هرجيسة جارهان حافظها هلايا دد محسنين هيا كريو وقد هقي أو كوري شيء دد كله maamadan agteeda fadhida ayaa kamida maamoyinka lagu wareejiyay maanta guriyaha halkan hooyo goorin waan kugu soo dhawinayaa telefishanka MMTV bal waxaad warbixin naga siisaa bal sida uu dareenkaagu yahay maanta assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh markii hore anigu daalka naas abu waxaan deganaa markii hore bariya dhaweyn arur agoon aan haystaa arur kale oo waliba inaan kaygu dhalo agoon aan haya bar dhaweyn meel yar oo yar dispos yar ay lahayeen iyo bar dhaweyn naga gubatay shan aqal iyo laba aqal oo argoon lahayd bayga gubtay wallahi waayahay waa iska ballaadna haddana alxamdulillaah daanaku inta qoyay iyo nafta ku jirto kullay nolol bila aadan iyo tu xoogiisa iyo tu caafimaadaba ilaahay uu siiyaa dawa ku aan ka noolahay alxamdulillaah rabbil caalamiin intii noo kantay intii noo daqday intii noo tacabtay ba jannada firdowsan ugu duceynayna aad baad mahadsantahay waxaan meeshan ka salaamaynaa ummatul maxmed ka dibadii dawladba noo kacday ee brooyinka noo dhistay sanadka miisaanka allah ugu deeqo jannada firdowsa allah siiyo dadan yaraanu nahay dad iska hital daran baanu nahay wixii ay noo qabteenna ilaah weyna qufur ruuxinka dad iyo duniyo iyo arsaaq iyo adduunyo janna iyo naxariis waasaca ilaahay waxaanu baryaynaan ilaahay kaalmo wanaagsan kaalmadayna sentooda in ilaahay siiyo iyagana xasanaadka miisaanka alla ugu daro janna firdowsa allaha siiyo intiinoo soo adeegtay intii soo bixisay intiinoo tacabtayba waxaan ugu ducaynaynaa barakada rasuulkan ugu ducaynaynaa allaha barakeeyo allaha gargaaro allaha u miciino sidaa ay noogu miciinayna wax khayr leh oo duca leh oo naxsanaad leh oo janna leh oo yaanu ugu salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hooye markii hore halkay deganeed adigu